وفدigan بلارن او هجامينه يقدوميها قلها سراء هجامينتها برقدير برفسور عبد القادر محمد شروع خايبنا يكاهين زهام محمود هذا نواح حجيها قلها سراء يا محمد عبد الله تيع يقدوميها جد سياسة ده قلها سدوا كرنا كتر سن سياسيين تجل مدوك وقصوا عن ببحي مجالد المقدسه وحجران كديار ده مجالد روس مراب كسر دوي مسؤولين وكم ديها حلبان ورسم جاله وكتر سن قلها الشعب كبرلمان كفدر على كي قيب برشده كتر سن imaatinka xubnaha sare ee golaha ayaa la xiriirta ka qayb qaadashada doorka dhismaha maamulka galmudug gaar ahaan fududeynta soo xulista baarlamaanka si looga baaqsado dib u dhac marka la ku yimaada soo xulista baarlamaanka sida uu sheegay gudoomiyaha golaha hoggaaminta Habargidir professor Cabdi Qadir Maxamed Shirwac oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka hadda ayaan soo dalnay magaalada Dhuusamareeb odayaashi baahdi waxbarashada iyo bulshadii dhamaan intii nagu soo dhaweeyay intaba waa maadixilinaya aniga iyo gudiga golaha hoggaaminta Habargidir ee xamarka nimid maanta soo gaarnay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb socdaalkeenu wuxuu la xiriiraa hawlihii nalo eegmaday ayay qayb ka mid tahay bulshada halkaa ku nool waa bulshada aan gudoomiyaha u ahaay golahaana wakiilka uga yahay waxaan u nimid hawsha halkaa ka socota inaan wax badan ka ogaano haddii eeba yiraahdo kadibna aan wixii aan ka qaban karno ka qabanno fududeyno haddii eeba yiraahdo hawlaha socda sidii ay way daaheene si ay si degdeg ah mira dhal u noqon lahaayeen aan aad bay Galmudug u daahay dhowr bilood ayay hadda ma aqaan eray aan ku tilmaamo dadka qaar waa folda haday yiraahdeen waxaan rajaynayaa hadii ay yiraahdo inay degdegto markii caqliga iyo aqoonta iyo maskaxda la isku daro talooyin badan la helo inaysan daahin baan rajaynayaa hadii saan rabno hadii Ilaahay noo aqbalo dadkuna nala qaataan dadku waa u baahan yihiin maamul kama maarmaan maamulkee u baahan yihiin weyn maamul waxay u baahan yihiin dalka iyo dadka intaba u adeega insha Allah kaasaana ku tala bixinaynaa hadii Ilaahay yiraahdo wafdigan ayaa qayb ka noqonaya wufud xiriir ah oo maalmahan imaan doonta magaalada Dhuusamareeb kuwaasi oo goobjoog ka noqonaya furitaanka hawsha soo xulista baarlamaanka oo bilaaban doonta 24ka bishan iyadoo la filayo in dhammaan badhismaha maamulka Galmudug iyo howlihiisa la soo gabagabeeyo 9ka bisha soo socota ee Janaayo oo la filayo in la soo doorto madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa maamulka Galmudug Cabdullaahi Warsamo Roble Somali News TV Dhuusamareeb